مسؤولين تمامل كجبل كتقدر يكدق مذا برعه ويهليان تلياش عيدا كقرن كيكه الجليي مدد الدور الشظا أي كد على ذلك سمال لان جبل كتقدر وسيو ذا شرها بين كان عاوا شير شرها وقو قبتي مجال ذا برعه أي كه الله حال ذا نبت جليا جبل كتقدر إيا مجال ذا برعه وحنا يجود هامبت المامن إن إلى حد أي حسلون تهي حال ذا مجال ذا برعه يجود هام جبل كتقدر جيست كلام مسؤولين تنوح يهم بليا ودرانة مدحوينها الشنادة إدل كان جمهورية سومالا لو دورتي مدن موسى بيحي عبدي وحان هذا لدو دي كمدها وحان فلتي هل كان كعدين ايا قلبتا ومركي عدك اللي قلو واقعي اك مركي اللي قلو واقعي اي شقا غير كبلا بانتي ودل يرو بطني المقالة دي حديدة ان هل قف كلها وعمي wax kale oo khasaare ah oo ka dhacayna aanu jirin taana waxa sababay odayaasha dhaqanka oo runtii culays badan saaray iyo ciidanka booliska iyo militaryga oo garab ka haysta oo meel uga soo wada jeeday dabadgelyada dabadeed waxaan shir ka jiray caawo u qabanay inaan u hanbaliyeyno madaxweynaha la doortay iyo labada xisbi qaran gudoomiyeyaashooda hambalyo iyo boogaadin aan la koobi karin halkan waxaan hawada u marinaynaa madaxweynaha caawa qaranka Soomaaliland ku guuleystay madaxtinimadiisa Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka culus ee lagu igmaday caawa Ilaahay ku fudeeyso hoggaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad ayagana waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hambalyada ah hambalyeeseen tartankii la galay nabadgelyadeena aynu ilaashanay ku mintidnay idinkan oo idinku mahadnaqayna saraakiisha booliska iyo militaryga oo hawshan la'aantood aan waxba ka suurta galeen waliba ragga halkan caawana la joogay bartan ka hadli doonana ayagana si gaar ah ugu mahadnaqayna waxay xaq u leeyihiin in la dalacsiiyo waxaanu nahay dad waayo arag waxaanu nahay dad culaad sokeeye iyo culaad shisheeyeba ka soo daalay waxaanu nahay dad nabadgelyada iyo wanaageeda garanaya dadka facebookyada iyo internetada ka qoslay waxaanu leenahay war dad sidaas ma aragtay dabka markiiba ugu daata ma nihin komishanka qaranku runtii arin taariikhi ah bay runtii dhaxtaal u ahaay mahad bay leeyihiin ilaahay miisaanka xasanaadkaydu ku daro waa caawisna hambalyo mudan xisbiyada qaranka labana dee tanaasulaadka sameeyey bogaadiyey xisbina helay waxaan leenahay madaxweynaha la doortay mucaarad iyo muxaafid baa daa madaxweynaha dhammaan dadka reer burco waa leenahay waxaan idinku hambalyeynaynaa haddaad tihiin culimaawadiinkiina haddaad tihiin madaxda gobolka haddaad tihiin madaxda degmada maayirka hogaaminayo hadday tahay guddoomiyaha gibiley hadday tahay mataqaana taliyaasha ciidamada iminka naag fadhiya sidii ballaanayd ee nabadgelyada markii ay socotay kaambeynku socdiyey iminkaba ay u qabteen waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliya loo doortay mudane Muuse Biixi Cabdi ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka loo igmaday inuu ku asturo uuna noqdo madaxweynihii waddankeena bashbash iyo barwaaqo gaarsiiya waxaan kaloo jecelahay halkan inaan ka hambalyeeyo musharaxiintii la tartamaysay ee iyaguna hambalyeeyay mahadda koowaad ilaahay baa leh mahadda labaadna waxa leh shacabka reer Togdheer ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee culimo leh ee ganacsato leh marka hore ilaah baa mahad leh ilaah inoogu dhameeyey habeenka caawa nabadgelyo aan ka tacsiyadeenayaa gobolka labadii qof ee ku dhintay shaqadii maalintii dhaweyto aad baan uga tacsiyadeenayaa waayo inagama go-aan arrintuna waxay ku dhacday si lama filaana oo kama ah arrintaasi aad baan uga tacsiyadeenayaa dadweynahana waxa kale hambalyadaasoo ah hambalyo mugle oo aan u arko inuu yahay madaxweynihii ku habboonaa maanta qarankan inuu hogaamiyo xaaladaha lagu jiro awgood uu ku habboon yahay madaxweynihii ku habboonaa maanta aad baan uga hambalyeynayaa hambalyo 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 madaxweyne guusha aad gaadhay baan leeyahay halkan waxaan
محمد متان قبلاح محمد موتو اريال تي في مقالة برعو.